waxaa maanta munaasabada ciid al-fidriga aad loogu ogey degmada sayid ciid gobolka salal waxaa munaasabadan ka soo qayb galay gudoomiyaha ku xigeenka gobolka salal maayirka degmada sayla qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada sayla laamaha kala duwan ee sidweyaasha waxaana masuuliyiintu dhanbaar hambalyaha u diran shacabweynaha ku nool Soomaaliland iyo gaar ahaan shacabweynaha ku nool degmada sayla ciid gobolka salal waxaana hadalladoodii ka mid ahaa bismillaahi raxmaani raxiim بسم الله الرحمن الرحيم إلى هيا مهلا أنا جو عاف ما تقبلنا نبض قبلنا إلى هيا من نقف في عيني هاي برواقع رمضان تي نود ميجي سع عاف ما لا يسن نبض قبى كل عيدني ما أنت أو أي تاريخ ذو تهاي باي تاريخ ذو تهاي طبعا كي بشي أفراد لبض كون يا أفر يا لباتنك هل كان وحى أنك سلام يا مركو الرئيسة damaan digmada han ka soo jeeyay digmada digmada sayla ee gobolka ama gobolka salal damaan bulshada ku nool damaantii waxaan leenahay ciid mubaarak sanadka sanadkiisa caafimaad qab iyo cimri dheer iyo barwaaqo iyo bashbash ilaahay ay nagu gaarsiiyo inta ka dib damaan Soomaaliland oo dhan hambal iyo baan leenahay hambalyo baan leenahay ciid mubaarak gaar ahaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixe Cabdi iyo marwadiisa iyo madaxweyne ku xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Sayidci iyo marwadiisa iyo dhammaan golayaasha xukuumadda oo dhan iyo shacab weynaha Soomaaliland oo dhanba kulli caam waantum bikhayr farxad ku ciida ilaahay ha naga aqbalo Ramadaanka ciid wanaagsan baan leeyahay dhammaantiin aad iyo aad baan ii salaamayaa bismillaahi raxmaani raxiim salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sallallaahu calayhi wasalaam يوم العيد ويوم السعير يفرحوا في كل مسلمات وتفرحوا في كل مسلم وحن مناسبة عيدة لقيب سنة نار دمان ومد إسلام كه ميلو البيجوكتو قارهان ومد صوماليات خاصة صومالي لان سيبا دقمد السيلع إنتو كنول وحالين عيد مبارك كل عام وأنتم بخير تقبل الله منا ومنكم أعمال صالحة الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم عيد مبارك كل عام وأنتم بخير كل عام وأنتم بخير عيد مبارك وحن ألكن هم بليد عيد اللو ذاك يا وهرين من حول أشبريد سومالان مروديسا من حول كحين كشبريد سومالان مروديسا عيد مذا قرنك شبريد سومالان مذا حنا جوبل كا السلل كدق مذا تدوينا الرئيس هلا waxaan leeyahay ilaahay ciida ciideeda ay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo waxaan soo gudunay ciidul fidridi ilaahay ay naga acmaashii khayrka badnayd ee aynu sameynay ay naga aqbalo waxaan halkan marka labaad taaniyada aanu u diraya hooyaday macaan Luul Umar Eelaabe walaalahay haaskii caruurtii waxaan leeyahay ciid mubaarak kullu caam wa anta bikhayr alxamdulillahi rabbil caalamiin ilaahay bishiir rabadaan nabad iyo barwaaqo iyo bashbash in nagu dhameeyay rabadaanta rabadeentina waxaan u balanayaa khayr iyo cibaado ilaahay nagu gaarsiin doono ilaahayna wax la sheenayaa inuu cibaadadii inaga aqbali doono markaan soo noqdo hambalyada waxaan leeyahay jamhuuriyadda Soomaaliland dhammaan Soomaalida meel kasta ay joogto gaar ahaan Soomaaliland gaar ahaan gobolka Salal waxaan hambalyo u leeyahay caruur iyo ciroole iyo dhalinyarba ciid wanaagsan baan leeyahay ciida ciideeda inuu ilaahay khayr iyo barwaaqo bashbash nagu gaarsiiyo gaar ahaan waxaan salaamayaa hooyaday Mariima Amir Bade iyo dhammaan caruurta iyo asxaabta oo dhan iyo shaqaalaha weynaha aan ka soo jeeday wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada ciid wanaagsan baan leeyahay iyo qoyska halkana aad baan idin salaamayaa asalaamu calaykum bismillaahi raxmaani raxiim allahu akbar kabiira walxamdu lillaahi kathiira wa subxaanallaahi bukratan wasiila الحمد لله رب العالمين وحنا لكن تهنئة دي بقادين قدرنا دمان ضدك مسلمين تايكو كل سغان دافة الدنيا مرلا بعض وحنا لكن كاهم بليين إنا تدوينا سومالي لان ملك ستيتشوغان وحنا لان كل عام وأنتم بخير تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال مرصد حاد وحنا لكن كبارقين
dadka dhalinyarta ah ee dadka faraxsan masuuliyiinta heer gobol heer degmo shaqaale dhamaantood waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr waxaan si gaar ah u sii tahniyeynaynaa dhamaan masuuliyiinta gaarka ah ee xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan leenahay idinkuna farxad iyo nabad iyo khayr ku ciida aakhiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إله بام مهضلة مانتن وقارسيي أنغو عافمات قبنا فرحاد عيدة وسوق بانداني واجبات كي بشي صون سراديه تراويح دي وحواجب هاي ودن الله أكبر الله أكبر الله أكبر عم بليضة فرحادة وحوين مانتوا فرحادون هذا المعها هذا الجديد معها قد بد معها ومدى مسلمين تاه ومدى صوماليات ومدى صوماليان ومدى قبل كسلال دقمنا سيلا لما نكونوه إنا نحن بليضة ونكالغيب قلنوه إن فرحادة عيدة مانت الو عيدة يو إن انت أمركان كود بو وحن إلهي كبرينا إن أمدى ولا عليهنا إرهي فلسطين وليس كعادو وكوها يو إلهي كدول قاضو ومالين فرحادات dadka inaan hadaan adinka taageeri kar weyno afka taageerno urka ka taageerno weey ilaahay dhibaatada haysta ka dulqaado umadeena reer Soomaaliland ahaan waxa weeyaan kulay waqtiga marka lagu too waajibaadka ilaahay ina faray waxa haboon afiska in la is afiyo oo la isku farxo oo la soo boqdo oo la is salaamo inta xanuunsan loo duceeyo intii dhimata ilaahay jannada ka waraabiyo inta xanuunsan caafimaad siiyo inta aan caafimaad qabtan ilaahay cimri dheer iyo caafimaad qab iyo cibaadada inoogu daro waan hambalyeynaynaa dhammaan xukuumadda Soomaaliland oo horeeya madaxweynaha jamhuuriyadda golayaashooda ilaa iyo xildhibaanada golaha deegaanka halkan waxaan ku joognaa maanta mas-uuliyiintii in gobolka Maayarke xildhibaankii in madaxdii hay'adaha kala duwan salaama banka in maamulaha caafimaadka iyo isduwayaasha waxbarashada iyo shaqadii arrimaha bulshada dhammaan hambalyada waa laga wada qayb galayaa waa la wada diri doonaa in waxaan u leenahay ummada Soomaaliland iyo ummada muslimiinta ah iyo ummada Soomaaliyeedba iyo walaalaheena Falastiinba inay farxad ku ciidaan maanta Ilaahay waxaan uga baryeynaa inay noqoto maanta farxadda awgeed inuu Ilaahay ka soo afjaro afar bilood oo duqeyn lagu hayay inuu Ilaahay ka dulqaadaan Ilaahay uga baryeynaa mise shan bilood weeyaan runtii inuu Ilaahay ka dulqaado aad baan qalbiga iyo niyadaba aan dadka kala qabnaa dhibta ku dhacaysa waxaan Ilaahay ka baryeynaa inuu iyagana Ilaahay maanta ay farxad